golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mareeyay ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2020 oo dhan 469.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Kororka ku yimid miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2020 ayaa lagu kordhiyay miisaaniyadda ciidanka qalabka sida oo hadda askari walba uu heli doono mushaar dhan $200 iyo $30 oo raashin ah, taasoo ku timid dib u habaynta iyo tirakoobkii dawladdu ku samaysay ciidanka laguna ogaaday tirada rasmiga ee ciidankeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulanka golaha wasiirada guddoomiyey ayaa u mahadceliyay wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 ku soo dhamaysay waqtigii loogu talagalay iyo golaha wasiirada oo iyaguna meel mariyay miisaaniyadda. Waa maalin weyn, marka waxaan u mahadcelinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhamaystirtay miisaaniyaddii 2020 kuna soo dhamaystirtay waqtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyay inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhamaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda waqtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020 marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan higsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, $30 raashin iyo $70 loo kordhiyey $200 iyo $30 raashinka loogu sameeyey xareeyoga degiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan, taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib habaynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyay, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Miisaaniyadda dawladda oo halku dhig looga dhigay ammaane iyo adeeg ayaa ku salaysan horumarka iyo heesiga dawladda ee 2020 ayaa qoondo loogu daray waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay heesiga iyo horumarka dalka, marka Soomaaliya deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono. Waxaa kaloo miisaaniyadda keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda, ugu horreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay-adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020 dalka ay u jiheynayso wax la yiraahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahadceliyo shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timideen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen $120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihi. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta, waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo bilyanis haddii Ilaahay yiraahdo, waana mahadsantihi. Miisaaniyadda dowladda ayaa kor u kacday 274 laga soo bilaabo 2016 oo ahayd 168 milyan. Ku talagalka miisaaniyadda 2020 wadaro golka u ansixiyeen golaha wasiirada ayaa loo gudbinayaa golaha sharci dejinta dalka si ay u meel mariyaan, kadibna madaxweynuhu u saxiixo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.